waxay maxkamaddu go'aamisay oo ay ku dartay xeerkii in aanu ku dabranayn golaha deegaanka doorashadiisa, inaanu ku dabranayn ayay maxkamaddu go'aamisay. Taas iyo sharci dejinteeda waxba ka odhan maayo, maadaama labada daraf ama darafyada ay khusaysaa ay giddigood ku qanacsan yihiin go'aankii maxkamaddu ay soo saartay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Badiba horta waa la fahmay, go'aanka maxkamadda waa la fahmay. Qayb yar uun baa aad moodaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa garyaqaanada qaar inay ku margadeen. Qaybtaasi waxa weeyaan goorta la tartamayo iyo goorta ruqsadda la qaadanayo. Ruqsadda loo tartamayo waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta, mudanayaasha iyo marwooyinka u hanqaltaagaya inay xisbi furaan. Xisbiga ama ururka ay u tartamayaan, ruqsadda ay u tartamayaan, waxay bilaabmaysaa markay ruqsaddaasi dhacdo. Ruqsaddaasi waa ruqsaddii rasmiga ahayd ee xisbiga wadani. Labada kale ee xisbi u cid iyo kulmiyana way haystaan. 26-ka Diisembar iyay dhacaysaa ruqsadda loo tartamayo iminka. Waa ruqsad bilaabmaysa 27-ka Diisembar 2022. Haddii urur la yahay iyo haddii saddexda xisbiye qaran la yahay, waxaa loo tartamayaa ruqsad soo baxaysa 27-ka bisha 12-aad sannadka 2022. Waxa weeyaan aan dhowr qodob ugu darayaa. Ninkii la oran jiray Ilaahay u naxariistay Salaan Carabi ayaa wuxuu yidhi, calow laguma helo geel sidaad u hamdanaysaani, urur baan furayaa isla markiibana judhiiba madaxweynaan u tartamayaa iyadoo asxaab qaran ay ruqsad haystaan, wax aqliga gala maaha. Weliba waxaan leeyahay, si loogu wada qanco arrintan sheegayo, siyaasiga xeer 2011 ka soo saara qodob ama firqad odhanaysa waxaa la qaadanayaa ruqsad soo bandhig baan leeyahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8.84 ama 2.24. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.